بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلام وعن داود يال هلكني وتي في جسومالي كابل حرمتي صدحية مجال هذا مقدس داود يال وحد كسر دواتان وركي عالم كوا حادي ورمي يعني قاعد يفتح مع النور غضب هذا وركينا جوا وينا وحكم إذا وبديه قامنا يا رئيس الوزراء حكومة الصومالية حسن علي خيري يا مان تجاري مجال هذا كسمايو الكاسيو سوين لو جسر دواتي wareegta ka soo baxday xafiiska gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa lagu amray in si degdeg ah looga guuro xaruntii ciidamada badda ee ku taala degmada Cabdul Aziz. Hukoomada Soomaaliland ayaa sheegtay in dhawaan deegaanada la keenay doono qalab lagu baaro tayada gaadiidka gudaha. Maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybteeda 22aad ayaa waxa ay sheegeen in xukun ay ku rideen laba dhalinyaro oo lagu eedeeyay inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab. Qaramada Midoobayna waxa ay ka hadashay diyaaradii Ethiopian Airways ee ku burburtay dalka Ethiopia, taasi oo ay ku geeriyoodeen in ka badan 150 qofood oo ay ku jiraan 8 ka mid ah shaqaalaha shirkadda diyaaradda Ethiopian Airways. Daawadiyal, intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminkana u diyaar garoowa wararkaasi iyo kuwa kale oo faahfaahsan biidnillaahi kariim. ku soo dhawaada daawadayaal wararkeenii oo faahfaahsan. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo wafdi ballaaran uu hoggaaminayo ayaa maanta gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubaland halkaas oo si weyn loogu soo dhaweeyay. Wariyahayga Maxamed Qaasim Waxar ayaa warkan inoogu soo diray magaalada Kismaayo. laba sano kadib ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Cali Khayre iyo wafdi ballaaran oo hoggaaminayay ayaa maanta mar kale dib ugu soo laabtay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubaland hoose iyadoona si heer sare ah u soo dhaweeyeen madaxda iyo shacabka reer Jubaland oo warkacayay madaxweynaha Jubaland Axmed Maxamed Islaam. Soo dhaweyn iyo salaam diiran kadib ayaa madaxda loo gudbiyay hoolka nasashada ee garoonka caalamiga ee magaalada Kismaayo iyadoona ugu horeyn warbaahinta la hadlay isla markaasina sheegay in wafdiga ku faraxsan yahay madaxweynaha Jubaland Axmed Maxamed Islaam. Waxaana uu sheegay wasaaradda jawaabada federaalka ee Soomaaliya mudane Xasan Cali Khayre oo booqashay shaqada loogu yimid xarunta gobolka Jubaland ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya mudane Xasan Cali Khayre oo hadal ka qaatay ayaa sheegay in dhowr maalmood ay sii joogi doonaan magaalada Kismaayo ayna kulamo la qaadan doonaan madaxda iyo shacabka reer Jubaland. Dhammaan shacabka reer Jubaland, gaar ahaan shacabka reer Kismaayo, waan aaminsanahay ilaa maanta oo dhan inay noo taagnaayeen si ay noo soo dhaweeyaan. Maalmihii ugu dambeeyeena ka shaqeynayay inay soo dhaweeyaan wafdiga aniga oo ra'iisul wasaare aan hoggaaminayo ay qayb ka yihiin wasiiro badan oo ka mid ah golaha wasiirada iyo taliyayaasha ciidamada iyo xildhibaano kale oo iyaguna ka socda golaha shacabka. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa sida diiran oo aad noo soo dhaweyseen. Waxaa kaloo halkan ka muuqata farxad iyo reynrayn
waxaan rajaynayaa mudane madaxweyne maalmaha halka aan joogno in aan ka wada arisan doono sidaan u dardargelin lahayn wada shaqaynta ka dhexaysa dowlad goboleedka Jubbaland iyo dowladda federaalka. Sidoo kale waxaa wasiirada ila socda iyaguna ay u yimaadeen inay la qabtaan shaqooyin kala duwan wasiirada dhiggooda. Waxaa kaloo ila socda taliyaasha ciidamada oo iyagana sidaasoo kale halkan u yimid inay shaqo qaran ka qabtaan. Waxaan aada ugu faraxsanahay soo dhoweynta, waxaan aada ugu faraxsanahay maalmahan idinla joogi doono. Wixii shaqa iyo hadalna way noo dambeeyaan. Intaasi kadib ayaa ra-iisul wasaaraha loo gudbiyey gudaha magaalada Kismaayo, isagoona boqolaal dadweynaha mar kale kula hadlay bartamaha magaalada Kismaayo, waxaana uga mahadceliyey sida diiran ay u soo dhaweeyeen. Waxaana uu sheegay shacabka reer Kismaayo waa u mahadcelinayaa, guud ahaanna shacabka reer Jubbaland waa u mahadcelinayaa. halkan waxaa ka muuqata farxad iyo reynreyn. Waa ogahay inaad quracda taagnaydeen, waa ogahay inaad na sugayseen, laakiin waxaan rabaa sida aad noo sugayseen inaan idinkugu sheego sidaas iyo si ka badan inaan raalli idinkaga nahay aniga iyo wafdigaygu. waxaana aada idinkaga mahadcelinayaa quracda aad taagnaydeen. waxaan leeyahay Ilaahay ha idin dhib yaraayo, laakiin soo dhaweynta waa idinka qabnaa. waxaan rabaa keliya ugu dambeyntii annagoo ay sarki doonayntaan magaalada joogno, kalkii oran imid Kismaayo waa u sheegay madaxweynaha in magac cusub loo bixiyo, qoraalkiina ma arag. anigu ayaan waxaan idhi madaxweynuhu Kismaayo ugu imo, maxaan idhi kal furan, kibis duwan, kaluun shiilan, wafdigan oo ka koobnaa wasiiro, xildhibaano, taliyaasha ciidamada Soomaaliya ayaa intay joogaan waxay kulamo la qaadan doonaan madaxda ay shaqada wadaagaan. Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga Soomaali Cable, magaalada Kismaayo. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Ahna Duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Ismaan Jiriisow, ayaa maanta wareegto uu soo saaray waxa uu ku amray in laga guuro xaruntii ciidanka badda ee degmada Cabdilcasiis. Wariyahayga Ismaaciil Bariise ayaa warkan faahfaahinaya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Ahna Duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Ismaan Jiriisow, ayaa wareegto ka soo saaray dadka degan xarunta ciidamada badda ee degmada Cabdilcasiis. dadkan ayaa waxa uu sheegay inay qaarkood yihiin mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo uu sheegay inay haystaan dokumenti been abuur ah. markaan arkay dastuurka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya, markaan arkay sharciga maamulka gobollada iyo degmooyinka, iyo markaan arkay sharciga dhulka iyo dhismaha gobolka Banaadir, xeerka badaha, sidoo kale markaan hubsaday inay lagama maarmaan tahay in dib u hagaajin lagu sameeyo qorshaha guud ee master plan-ka ee caasimadda, markaan xaqiiqsaday baahida degdega ah ee loo qabo in safaaradaha iyo diblomaasiyiinta loo asteeyo goobo ay ku howlgalaan, waxaan soo saaray xeerkan. waxaa cid allaale iyo ciddii ay qusayso lagu wargelinayaa in xaruntii ciidamada badda ama ex marine loo yaqaanay ee degmada Cabdicasiis iyo gurigii taliyaha ciidamada baddaba iyo dhulka dhanka dambe ilaa iyo xeebta badda loo asteeyay goob ama deegaan diblomaasi ah, dhulkaas oo ahaa dhul dowladeed dan guud loogu talagalay markii horeba. qorshahan ayaa ujeedadiisu tahay in caasimadu ay la tartanto caasimada adduunka, isla markaana loo helo diblomaasiyiinta iyo safaaradahaba goobo ay uga howlgalaan dalka iyo si loo soo celiyo bilicdii caasimadda. sidaas daraaddeed waxaa xeerkan lagula wareegay ama dib loogala noqday dadka dokumentiyada u haysta dhulkaas, maadaama dhulkaas uu markii horeba ahaa dhul dan guud ah. sidoo kale waxaan hay-adaha dowladda federaalka ku wargelinayaa inay joojiyaan dhulalka ay bixiyaan ama ay siiyaan fasaxyo dhismo magaalada bacdama dowladdu ay u wakiilatay dowladda hoose xamar iyo duqa magaaladaba inuu mas-uul ka yahay dhul bixinta iyo fasaxaba.
ugu dambeyntii cid allaale ciddii amarkan jabisa ama u hoggaansami weysa waxaa lala tigsan doonaa sharciga. Sidoo kale waxaan ognahay in dhulkaas aan ka hadlayno dad mas-uuliyiina ay ku jiraan taliyaashii hore ciidamada qalabka sida kala duwan inay guryo ka samaysteen, dabaqyo ka dhisteen, taasna runtii ay fadeexo weyn nagu tahay dhammaan mas-uuliyiinteen iyo dowladdaba. Shaqsi mas-uula dowladda ka tirsan ama ka tirsanaan jiray in uu dantiisa ka fikiro waxaa ka wanaagsan danta guud shacabkeennii masaakiinta ayaa u maqan. Haddii annaga mas-uuliyiinteennii qofkii xil qabtaba uu guurguurba iska dhisanayo ama goobihii danta guud uu isticmaalayo dano shaqsi ah. Sidaas daraaddeed waxaan rajaynaynaa maanta wixii ka dambeeya inuu xeerkan dhaqangeli doono. Warbaahintana waxaan ka codsanaynaa arrintan waa arrin dan guud, waa arrin muhiim u ah bulshada inaad idinkana kaalintiina ka qaadan doontaan. Guddoomiyaha ayaa sidoo kale sheegay inuu tallaabo sharci ah la tiigsan doono ciddii ka hortimaada wareegtadan. Ismaaciil Aadan Bareyse, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho. Maxkamadda ciidamada qalabka siraha qaybteeda 72-aad ayaa xukun ku riday laba nin oo lagu soo eedeeyay inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab. Wariyahayga magaalada Beledweyne Maxamed Cabdulbaadil ayaa warkan inoo soo diray. Maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27-aad ayaa maanta Maxamed Nuur Aadan oo lagu soo eedeeyay inuu ka tirsan yahay ururka Al-Shabaab waxay maxkamadda ku xukuntay 15 sano oo xabsi ah, waxayna maxkamadda kala wareegtay bistoolada nuuceeda uu yahay Teta, halka Liibaan Maxamed Cabdi Guray oo horey loogu soo eedeeyay inuu ka tirsan yahay ururka Al-Shabaab waxay dib ugu soo celisay xorriyadiisa kadib markii maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27-aad ay wax cadeynaa kuwa isi Liibaan. Guddoomiyaha maxkamadda darajada kuwaad ciidamada qalabka sida qaybta 27-aad dhamma Maxamed Cabdulla Aadan ayaa ku dhawaaqay xukunka maxkamadda. Ujeeddo xukun maxkamadeed maalintii ay taariikhdu ahayd 7/3/2019 saacaduna ahayd 10:00 subaxnimo maxkamadda ciidamada qalabka sida darajada koowaad qaybta 27-aad waxay u fariisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedeysane Maxamed Nuur Aadan Salaan 27 jir ah ina Xaliimo Fiirwax Cusmaan ku dhashay degan Beledweyne kaasoo xafiiska xar ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyay in uu ka mid yahay ururka Al-Shabaab gaar ahaan qaybta loo yaqaano mudaalacaadka iyo sahminta lana soo qabtay asagoo ku hubaysan bistoolo teete ah. Dood dheer kadib maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27-aad markay aragtay eedii uu soo gudbiyay xafiiska xar ilaalinta ciidamada qalabka sida qaybta 27-aad ee ku xusneed aayadda 38 suuratu Al-Maa'ida qodobka 221 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, markay aragtay qiraalkiisa uu ka hor qirtay garsoorka maxkamadda oo ahaa in uu ka mid yahay ururka Al-Shabaab gaar ahaan qaybta sahminta iyo isku xarka, markay aragtay caddayntii xafiiska xar ilaalinta ciidamada qalabka sida qaybta 27-aad uu horkeenay garsoorka oo ahayd bistoolo teete ah nambarkeeduna yahay 49/1/9 bistooladaas uu ku hubeysnay Maxamed Nuur Aadan, markay dhageysatay dooda qareenka oo ahayd in eedeysanaha loo naxariisto loona eego sifaaraha dembiga fudeeyey. Sidaas darteed maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27-aad waxa u caddaatay in eedeysanaha sare ku xusan uu yahay dembiile galay dembigii lagu soo eedeeyey, waxayna maxkamaddu ku xukuntay 1. Waxay kala wareegtay bistoolo teete ah 2. 15 sano xabsi ciidan ah. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Ujeeddo xukun maxkamadeed maalintii ay taariikhdu ahayd 7/3/2019 saacaduna ahayd 10:00 subaxnimo maxkamadda ciidamada qalabka darajada koowaad qaybta 27-aad waxay u fariisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedeysane Liibaan Maxamed Cabdi Guray 20 jir ah ina Khayre Guray ku dhashay degan Beledweyne kaasoo xafiiska xar ilaalinta ciidamada qalabka sida qaybta 27-aad ku soo eedeeyay in uu ka mid yahay ururka Al-Shabaab. Dood dheer kadib maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27-aad markay aragtay eedii uu soo gudbiyay xafiiska xar ilaalinta ciidamada qalabka sida ay ku xusneed qodobka 221 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, markay aragtay qiraal la'aanta eedeysana Liibaan Maxamed Cabdi Guray xafiiska xar ilaalintana uu keeni waayey caddeymo buuxa oo garsoorka ku qanci karo, markay aragtay markhaati la'aanta kiiska eedeysanaha sare ku xusan, markay dhageysatay dooda qareenka oo ahayd in eedeysanaha loo naxariisto loona eego sifaaraha dembiga fudeeyey.
sidaas darteed maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27aad waxa uu cadaatay in eedeysanaha sare ku xusan uusan ahayn dambiile galay dambi lagu soo eedeeyay waxayna maxkamadda dib ugu celisay xorriyadiisa sidoo kale taliyaha xabsiga dhex degmada Beledweyne waxaa la farayaa in xabsiga si degdeg ah uga sii daayo Liibaan Maxamed Cabdigurey haddaysan jirin eed kale oo loo haysto ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamaddu waxaa u furan Rafaan Maxamed Cabdibaadil Somali Cable TV magaalada Beledweyne xarunta shaybaarka tayada qalabka dhismaha ayaa maanta la dhagax dhigay dowladda hoose ee xamar warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Cabdulcasiis Riyali xubno ka socday maamulka gobolka Banaadir iyo kan degmada Wadajir ayaa dhagax dhigay halkan oo ah xarun dhismo lagu talagalay shaybaarka tayada qalabka dhismaha dowladda hoose ee xamar gudoomiyaha degmada Wadajir Umar Cabdullaahi Xasan Qaanso ayaa ugu horeena ka hadlay muhiimadda xaruntani iyo waxyaabaha ay qaban doonto xaruntaas oo runtii insha Allah wax ka tari doonta kontrolka dhismaha noqon doontana meeshii hadhow loo soo doonan lahaa qof kasta wax dhisaaya ama ha noqoto degmada Wadajir ama ha noqoto gobolka Banaadir qaybahiisa kala duwan ka soo qaadanayo warqadii ogolaanshaha si loola socdo dhismahaas uu dhisaayo sharci ahaan iyo waxa uu yahay maarata muxuu ahaa qalabka wax ku dhisaayo runtii mudan gudoomiye maanta mar kale degmada Wadajir xaruntan ku taalo oo awalba dowladda hoose adeegyo badan ay ku qaban jirtay farxad ayaa noo tahay maanta inaad mar kale xaruntaas oo adeega guuda bulshada meesha ka jirta aad maanta noo dhagax dhigto waa ku faraxsanahay guud ahaan gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yirisu ayaa ka hadlay faa'iidada shaybaarka tayada qalabka dhismaha dowladda hoose ay doonayso inay ka hirgeliso degmada Wadajir ee maanta la dhagax dhigay oo ujeedadeeduna tahay in dhisma casri ah iyo qalab casri ah loogu adeego bulshada Soomaaliyeed tan oo sida gudoomiye Fiido u sheegay aan rabno dhisma kasto ee laga fulinayo magaalada Muqdisho caasimadda in la hubiyo tayada qalabkoo dhan ama birta ha noqoto ama ha noqoto shamiintadii ama ha noqoto dhismihii ama wax walba oo keeni kara in dhismayaasha ay ku hirgalaan magaalada Muqdisho wixii hore waa la isaga soo gudbay annaga waxaan ballan qaadnaynaa shacabku u adeegno si shacabku u adeegno caasimadaana ula tartanta caasimadaha adduunka waxaa qasab ah inaan dowladda hoose ku soo kordhino tayeyno bulshadana adeegideysa ay noqoto mid la jaanqaadi karta kuwa adduunka dhismahan cusub oo si casri loo dhisay waxaan rajaynaynaa 4 bilood gudahoodana inuu ku dhammaan doono isla markaana ay shaqo abuur u noqon doonto inta dhismaha socdo dhalinyaro badan kadibna shaybaarka oo si casri ah u shaqeynaya dhismo walbana tayadeeda baarayana ay dad aqoon-yahanno ah ama injineero ah ama geometer ah fursad shaqo iyagana u noqon doonto waa mid casri ah oo dalka aan weli laga hirgelinin hirgelinta laga hirgeliyana ay u noqon doonto mid dalkoo dhan faa'iido u noqda hadda waxyaala qaarkood waxaa tijaabo loogu qaadaa Nairobi oo lagu soo tijaabiyaa qalabkaas inuu yahay quality-giis sida ku habboonaa waxa kaloo suuragal noqonayso qalab kastoo dhismaha la soo dejinayo la keenayo magaalada Muqdisho in iyadana aan hubin doono inuu yahay mid la jaanqaadi kara leh tayadii loo baahnaa si magaaladan iyo dhismaheedaba u noqdo mid casri ah marka runtii farxad weyn bay noo tahay waxaan u mahadcelinayaa waaxda howlaha guud oo in muddo kasoo shaqeynaysay dhismaha laga hirgeliyo magaalada caasimadda ee Muqdisho qaarkii ayaa aan ahayn mid tayo lahayn waxaana taas sabab u ah qalabka dhismaha laga sameeyo oo aysan jirin cid kontroolsha hadda Israel Somali Cable magaalada Muqdisho xukuumadda Soomaaliland ayaa shaaca ka qaaday in dhawaan deegaanada Soomaaliland la keeni doono qalab lagu baarayo tayada gaadiidka ee yaalla deegaanadaasi ay ka aramiso Soomaaliland wariyahayga Faisal Fifa ayaa warkan inoo soo diray Abdullahi Abakar Ismaan wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Soomaaliland waa barakowdi doorimo ee maanta telefishinka Somali Cable uu ku booqday xafiiskiisa magaalada Hargeysa isagoo ku guda jiray shaqo maalmeedka caadiga ah ee wasaaradda ka dhaxsooda ayuu waxa markii ugu horeysay daboolka ka qaaday in xilligan xukuumadda Soomaaliland diyaarisay qorshe lagu qaabilay gaadiidka inta badan isaga kala gudba gobollada iyo degmooyinka dalka oo tilmaamay in sanadkiiba hal mar la hubin doono tayadooda
sibuu dhig qadarka ee beke soko loo baajiyo shalka inta badan dadku ku dhintaan kuwa kalena ku waxyeelo baan magaalooyinka Soomaaliland sanadii laga soo gudbay si weyn ugu soo badanaya oo xusay intayada gaadiidku tii dhaxad u tahay marka laga yimaado burburka wadooyinka waxa jira wax la yiraahdo standard caalami ah ayaa jira oo sanadlaha oo dadan qaarba dalban si uu yaqaan laakiin inaga waqtiga ingiriiska wax loo oran jiray MOT ingiriiskana MOT baa la yiraahdaa nidaamkaas oo xus sababaynaya inuu yearly sanadle inuu gaari kasta loo eego marka gaariga wax la eegayo xaaladiisa inuu wadada marka qaarkood wax suurtagal noqonaya inuu mashiinaha la keeni doona dadka waan u ahayna RFP-ga waan u gudbinay mashiinadaan u dalbanay dadka haday keenaan waxa suurtagal in gaariga la yiraahdo gaarigaas waa off-road waa dhaqanka baxba markuu la qiimeeyo shaqo xaaladiisa marka qaarkoodna la yiraahdo gaarigaaga 120 wuxuu baahan dib loo hagaajiyo marka qaarkoodna la yiraahdo 150 inta badanna waxyaabaha ay wax keegay ilaa 6 mashiin baa la keeni doonaa insha Allah dowlad ka dhigo marka waa nidaam very sophisticated ama nidaam aad u casri ah inshaallah insha Allah laga duruusa taagan waxa weeyaan Soomaaliland ma qaadi karaysaa su'aashaasi la isweydiinay anagu markaa su'aasha eegnay wax kasta bilaabada wax ilaahay abuuray wax uga sarreeya waa nafta bilaadanka wax kasta oo naf bilaadan aanu ku badbaadinayno qiimo kasta inagu ku kacayso waan ku bixinayna insha Allah dowlad ka dhigo marka taas aanu qaadan laakiin ognahay xaalad dhaqaale inaad kaan doonto gaariga caanoolaha intay leeg wax laga yaabo in la yaabo barqan ka baxa laakiin marka la eegayo nafta bilaadanka wax kastaba ka qaalisan marka inagu waxa weeyaan targetkiina waxa weeyaan inu badbaadino nafta bilaadanka ilaahay abuuray oo uguna qaalisan ifka wasiirka oo sii wada hadalkiisa ayaa mar kale hoosta ka xariiqay ilaa hadda halka ay marayso qorshaha diyaarinta dhigidda wadada weyn ee halbowlaha xiriirinta oo magaalooyinka berbera iyo sidoo kale wajale ee loo yaqaan berbera corridor mashruucaas oo ka kooban 240 kilomitir oo wada ah iyo 20 kilomitir oo Hargeysa bypass road ah toddoba bridge iyo airport-ka Berbera civilian and cargo airport laga dhisi doono insha Allah magaalada Berbera raasan horo sheegay mashruucaasi wuxuu ku kici doonaa qiimo lacag oo dhan ilaa $112 million een sidoo kale muddada aan insha Allah rajaynayna in mashruucaasi uu qaato waa 23 bilood ilaa 22 bilood insha Allah dollar een waxay een wadada sida qorshuhu yahay waxa weeyaan 12 bilood wax noqon doona 12 mitir sideed kamid ay noqon doona carriageway wax la yiraahdo inta gaadhigu marayo een 6 mitirna waxa weeyaan waa shoulder risk ama waa garbaha een loo yaqaano waxaa jira toddoba bridge oo isaguna ka mid noqon doona mashruucaas oo la dhisayo insha Allah dowlad ka dhigo marka tafaasiisha guud ee wadadu inta weeyaan capacity-ga ama axle load-ka wax loo yaqaano ee xaamili doontana waa 40 ton iyo wixii ka badan insha Allah dowlad ka dhigo ay awood u yeelanaysaa inay isticmaalaan ugu dambeyn wasiirka ayaa isbarbardhig ku sameeyay shilalka gaadiidka sanadihii laga soo gudbay oo tilmaamay in marba marka ka dambeysa kor u kac ku imanayo isagoona tiriyay qodobo dhowr ah oo tilmaamay in saldhig u yihiin oo xilligan xukuumadda ku foogantahay wax ka qabashadooda qayb ka tahay hubinta tayada gaadiidka sameynta wadooyinka sidoo kale xirfadda darawalada inta badan gaadiidkaasi ku foogan wadidooda dhawaa 2018 marka loo eego 2017 boqolkiiba 4 bay kordheen hoos dhac ma jirin waxaana sababo waa saddex sababood ba jira marka indicatoriska sababaha hadaan wax ka qabano shirku soo tumaataga soo dhimaayo saddex sababood ugu waaweyn waxa weeyaan waa darawalka dadkeena gawaarida ka haya aqoon fiican uma laha darawalnimada qodobka labaad waxa weeyaa gaadiidka oo gaadiidkeena quality goona cidna ma eegto mid labaad lama la caymiyo sanadlaana looma baaro qodobka saddexaad oo wadada wada xumada raasadda xaaladoodba inta badan sabab waa saddexda xaaladoodba imika waxaan ugu horeysiinay marka hore inaan wax ka qabanno nidaamkan wadista gaadiidka imika dadkan imtixaanka ka qaadna 170 way dhacaan 170% way dhacaan laakiin marka hore wax imtixaan dhici jiray uma jirin sidoo kale imika waxaan ku dadaalay inaan adkayno inaan wax laga qabto wadooyinka xaaladda wadada waxaan ogaanay 180 in shilalka ay sababto xaaladda wadadu wadada galbeedka muddo 2 bilood waxaa ka dhacay 40 shil markaan wax ka qabanay waxay bishii ka dhici jiray ilaa 3-4 shil marka waxaan 80% sababaha inta badan dadka ku kalifaya shilalka waxa weyn oo wada xumada ayaa number 1
نمبر 2 نو جديد كان نمبر 3 نو درايف حويه ودرولينت marka sadexda xaalad insha Allah way muqoon focus kareen sadexda xaalad wax laga qabto target kii wax weyn insha Allah inaan 120 hoos u dhigno sanadkan 2019 ka wa markii ugu horeysay ee muddo ka badan 72 sano ay Soomaaliland ahayd dal iskeed u taagan oo dunida ka haysan aqoonsi dhaba isla markaana calankeedu ka baban daarta kulmeysa calaamada dunida ee jamciyada qurumaha ka dhaxeysa ay suugal gudaha ka noqoto hirgelinta mashruuc uu qayb ka yahay مشروع الدير مرنكا بربرا ادتك قاركينا او يقانا بربرا كوريدور او يكوبا حيسين كبادن بقول يدور يتوبان مليان او دولار كمريكان كا كاسوي بعندون تدولة ديمارات كعربتا او فيصل محمد اذن فيصل في فتفيقة سومالي كيبل ارقيسة وزير كحيقينكا وزارة دا هرمارينتا عافماتك سومالي لان ايا حلالكي مانتا اوكالا وريجي اغاسمي هي هرأي يولي با اغاسمها عصوبة اسبيتالكا مغالة دا هرقيسة wariyaha Khalid Fantastic ayaa warkan inoo soo diray agaasimaha cusub ee isbitaalka guud ee magaalada Hargeysa Yasiin Carab Cabdi ayaa maanta si rasmi ah xilki ugu la wareegay agaasimihii hore ee isbitaalka guud ee magaalada Hargeysa Axmed Umar Askar kulanka xil wareejintan oo ka qabsatay magaalada Hargeysa ayaa waxa ka soo qayb galay wasiirka xogeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Soomaaliland Cabdi Nasir Umar Jaama agaasimaha guud ee wasaaradaasi Dr. Maxamed Cabdi Xirgeeye masuuliyiin iyo qaybaha kala duwan ee wasaaradda horumarinta caafimaadka barbilowna kulanka munaasabadaasi waxa halkaas hadalka jeedisay Dr. Fadimo Haashiiman oo ka mid ah shaqaalaha wasaaradaasi iyo Soomaaliland dabeytana wuxuu ka noqday agaasimo guud isbitaalka Hargeysa ee uu qabtay 2012 ilaa 2019 ilaa 2019 aniga waxaan halkan rabaa inaan ka sheego Axmed taariikhdiisa warqadda kuma soo koobi karno Axmed taariikhdiisa iyo wax qabadkiisu baal dahaba ayaa waxa kaga taala arrimaha Ilaahay Ilaahay agtiisa ayuu Axmed baal dahaba kaga qoraya een Umar een Axmed Umar Askar oo ugu dambeeyay imka intii uu la shaqeynayay si fiican baan wada shaqeynaynay shaqadu si fiican bay u socotay wax isriixriixa iyo wax iska hor imaaday iyo waxna midna ma jirin geestoodayna waxa halkaasii hadalka iska daba maray agaasimaha cusub ee isbitaalka guud ee magaalada Hargeysa Yasiin Umar Cabdi iyo agaasimihii hore ee isbitaalkaasi Axmed Umar Askar ee master plan baa yaala isbitaalka infrastructure-ka in further wax laga qabto insha Allahna Yasiin uu ka hawlgali wasaaradu uu kala hawlgali waxa inoo soo socda waarkii umulaha oo im kala dhisayo oo isaguna inoo blaami karno ee waararkii kalena way shaqeeyaan out beshinka oo ku daray ilaa 16 qolna waxa weeyaan farajirki uu yaala in la furu ma la sugaya Yasiin kale contribution kayga waan siinayaa markaan maartay aan hospitalka im ka tagno ama iyo wixii ka dambeeya waxa uun baa mala aan ee haboon aan siyaasina noqon maayo intan farta taago oran maayo waxaan sameynayaa meesha aan qaanay iga horeysa oo 8 sanadood baan joogay aan maalin maskaxdeeda kuma seexan inaan ku soo noqon doono laakiin waa wax cirka ka qoran aan marka horta siyaasad gali maayo aan waxaan idin sheegayaa siday horeba loo yiri Fadume iyo Dr. Askar bay yiraahdeen mushkiladayna haysata waxa weeyaan koobka inta maran bay mar walba eegna agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland Maxamed Cabdi Xirgeeye ayaa dhankiisa isna halkaas ka jeediyay hadal ku saabsan xil wareejintani dhibaato meel walba ka jirta xataa wadamada la aqoonsan yahay inaguna sidaas ayaynu nahay wadanaan wali la aqoonsan oo soo koraya haddana marka aad eegto isbitaalka Hargeysa service-ka uu bixiyo iyo wadamada kale ee jaarkeen isbitaaladooda guud wax weyn oo ay ku kala duwan yihiin ma jiro sida uu sheegay Yasiin Carab wax weyn oo soo kordhiyaana ma jiro ugu dambeyntii madashaasi waxaa soo afmeeray Cabdi Nasir Umar Jaamac wasiir ku xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland isagoo si rasmi ah xilka u kala wareejiyay agaasimihii hore iyo agaasimaha cusub ma ay halka uu wareegayo madaxweynaha qaranka si public ah u sheegay Dr. Axmed Umar Askar uu dalacay madaxweynaha qaranka ee sheegay khibradiisa way aragnimadiisa qaranku u baahan yahay adeeg caafimaad kale ka fogaan maayo madaxweynahaynu ka sugeynaa halka uu dalacsiyay insha Allah waxaanu mar labaad uga mahadcelinaynaa muddadii 4 sanadood ee u dambeeyay dadaalkii iyo juhdigii uu geliyay adeegyada caafimaadka ee qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland Khad Fantastic Somali Cable TV Hargeysa Daawadiyal guud ahaan intaasi ayaan ku soo afmeeriyaa warkii caalamka ee TV-ga Somali Cable oo xilligan si toos ah kaga imaanaya xarun TV-gu ku leeyahay magaalada Muqdisho warkan lacna intaan ku doono waxaan kaga tagaa sidaas iyo nabadgelyo